dhaqtarka ugu horeeyay aan tagnay gariishka wuxuu dhahay labadiina ilmo isku ma dhalaysaan wax walba ha dhaco laakiin adiga hadda reer kale yeelato waa dhalaysa iyada hadda reer kale yeelato waa dhalaysa laakiin labadiina ilmo isku ma dhalaysaan 17 sano ayaan isqabnaa qisadan waxa ay la soo wadaagay lamaane ku nool Abu Dubai xaqiiqda qisadan wax badan ayaan ka baran doonaa waxay ku tusaysaa jacaylka awoodda uu leeyahay iyo qofka bini'aadamka inuu bedeli karo jacaylka waxay ku tusaysaa kala qisadan qofka bini'aadamka oo sabra natiijada uu helayo waxay kaloo ku tusaysaa qisadan haddii aad ku kalsoonaato naftaada aad ku kalsoonaato qofka xiriirka jacayl kala dhexeeyo guusha macaankeeda haddii aad ku cusub tahay channelka waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto like-aagu waa noo muhiim waa noo dhiirigelin walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan heerkan ilaahay ka sukow soo gaarsiiyey mar walba waa mahadsan tihiin xaqiiq waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100 kun oo subscribe oo ah jaranjaradii ugu horeysay waa rajaynayaa intaa in ka badan inaan wada gaari doono asxaabtiina gaarsiiya laakiin fikirkiina waa noo muhiim waa ka duwan tahay qisooyinka kala qisadaan qisadan waxa ay la soo wadaagay lamaane wada jira laakiin waxa ay ii waramay wiilka wuxuu ku bilaabay waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho gabadha aan jeclaaday maanta xaaskayga waxay ku dhalatay isla magaalada Muqdisho waxaan ahaa wiil la nool qoyskiisa aabihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiisa waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah da'ahaan 17 jir ah dhiganaayo dugsiga dhexe waxaan ahaa wiil dhanka waxbarashada aanan jeclayn qoyska waxaan ahaa wiilka ugu dhibka badan dhanka familka mar walba aabahay wuxuu igu canaanan jiray dhanka waxbarashada markii la dhaho asxaabta waxaan ahaa wiil aad u dagaal badan leera xaafadane ay aad u yaqaanaan dagaalkiisa wax walba waxa bedeli doono jacaylka baaxadda weyn waxaan ahaa wiil dhanka kale aad u shukaansi badan dumar badan shukaansada gurigeena waxaa ku jiray leyn mar walba waxaan wici jiray lambar aan iska qiyaasay hadday gabar iga qabato soo heblaayo ma ahaan iska dhihi jiray magaceeda iska qiyaasi jiray oo marka qaar magaceeda wuu hagaagi jiray marmarna ma ihi qofkaas ay dhihi jirtay sidaasaan ku baran jiray marka dhalinyaro tahay waa soo baxaysid shukaansigaagu xisaab ma lahan waxaan ahaa wiil gabadhu muddo la socdo mid cusub baran jiray maalin anigoo ka imid iskoolka aan qadeeyay ayaan qolkii telefoonka ku jira galay waxaan iska garaacay lambar waxaa iga qabatay gabar gabadhii markay iga qabataan ku dhahay heblaayo sidee tahay waxay igu tiri waan fiicnahay adigu yaa waaye waxaan ku dhahay waa wiil xaqiiqdii si dhab ah kuu jecel in muddo ahna waxaan raadinayay lambarkaaga ugu dambeyn waan helay xataa dhowr mar aan soo wacay telefoonka laakiin dad kale iga qabanayay markaasay igu tiri waa yahay ugu dambeyn waad i heshay magacaygiina waad sheegaysaay adigu yaa waaye waa qof adiga ku jecel aan ku dhahay laakiin adiga aad garanaynin markaasay waxay igu tiri haddaan aniga ku garanaynin sidee adiga igu garanaysaa markaasaa waxaan ku dhahay anigu waxaan ahay naf jacayl hayo qofka markuu jacayl hayana qofka uu jecel yahay waddo walbaba ha u mareh wuu ku qasban yahay magaceeda iyo lambarkeeda inuu helo markaasay dhahday walaal xaqiiqda igala hadal qofkaa tahay iska sheeg kulley waan dareemayaa qof i yaqaana inaad tahay waxbaha isqarin haddaad dhalinyarada xaafadda tahay magaca ii sheeg waayo gabadha markay ila hadlaysay dareen ahaan anigu dareenkayga wuu isbedelay gabdhihii hore aan la sheekaysan jiray way iga duwanayd waxay ahayd gabar hadalkeeda uu aad u degan yahay aadna uu macaan yahay xaqiiqdii dareen weyn oo aan weligay dareemin ayaa i galay waxaan ku dhahay abbaaye macaan xaqiiqda haddaan kuu sheego anigu telefoonkan waan iska soo wacay magacaagana waan iska soo qiyaasay uu ilaahay ii toosiyey markaasay igu tiri maya walaal waxaan ku dhahay aamin anigu mar walba sidaasaan suubiyaa marmar magaca wuu ii toosaa marmarna waa ku fashilmaa markaasay igu tiri maya kulley qof ii yaqaanaa tahay haddaad iskay sheegaynin orodo iga tag waxaa dhibaato igu noqotay magacii aan iska toosiyo nasiibka aan ku helay ayaa magacii dhibaato igu noqday waxaan ku dhahay abbaaye irumayso wallaahi billaahi itallaahi abbaayo kuma aqaano lambarkaaga waan iska soo qiyaasay hadda haddaa lambarkaaga i weydiis wallaahi ma aqaan ilaa haddaan fiiriyo markaa waxaan ku hadlayaa leeleenka waxay igu tiri maya kuma aaminaayay abbaaye waa ku baryaa iyo aamin nasiibaan kugu soo wacay keligaaan ku soo wacayna kuma dhahay gabdho badanaa saas ku wacayay laakiin xaqiiqadaan kuu sheego codkaagii deganaantaada aad baan ugu helay iyo aamin anigu waxaan deganahay xaafad hebel adigu xaafaddaa degantaha ii sheeg
ويدي دو حيغو ترمية وأي غفي يقانو ميانا نيسو شاقا سيغو البهدا وحوفه هنسيو كبدي وان كدا دعنو هاي إن مقع هذا النصيب إلا مرك هذا النصيب إنا كسور هذي وحيغو ترم هدي أرون تايي شاقينين أرادو يغتك ويغو دميسي وانو عاي إيغا مقابانين لول ما لانسو داي إنا وعو حقيقة دي ويغا قابان ويسي وغو دنبينتي قفو إنا إيغا قابتاي وان كحشو دي وان لهو هاي هبلاي يغديب waa magacayda qiyaas ayaan ku keenay inuu yahay waana qaana hadda aniga runtii maalintii dhan waxaan noqday qof ka fikira gabar uu maantay arkay kaliya xaqiiqda aniga gabdh badan waana qaana laakiin kama fikiraayo gabdhaha waxaan ka fikirayaa gabadhi maantay aan bartay sidaan gabadha qalbigeyga u gashay sida ii aamin la adahay badan hadaan ku qaraabtay il number macna dara aan waco wax badan hadii aan ahaa gabar inaan shukaansado in muddo markaan socdo aan ka tago laakiin xaqiiqda maantay gabar aan maantay inaan wacay isla maantay aan ka fikirayaa xaqiiq habeenkii waan wacaa marba qof hayga qabanaayo laba maalin ayaa waxay noqotay gabadhiina telefoonkayga qaban weysay ugu dambeyntii maalintii saddexaad anigoo murugaysan oo ka fikirayo ayaa iga qabatay waxaan ku dhahay abaayo waan ku barayaa waa wiilkii maalin hore kula hadlay wallahi ku dhaartay dhibaato badan ayaan u marayaa maalinta codkaaga aan maqlay ilaa maantay telefoonkaaga dhowr mar aan soo wacay dad kale ayaa iga qabanaya waa ku bariyaa baa ila hadal wallahi xaafadaada ma aqaano wallahi magacaaga aqoon ahaan wallahi inaan u sheegin waan iska soo qiyaasay kaliya iyo aamin laakiin xaqiiq markaan ku soo wacay maantay waxa ay dhaxeeyo faqri aad u weyn waayo xaqiiqdii waxa tahay qof aan ka fikirayo wax badan dad waan wacay laakiin adigu waad ka duwan tahay xaqiiqdii markaasay igu tiri haddaa runta kuu sheego aniga kuma aaminayo waayo xaafaddeena dhaleero badan ayaa deggan idhibay nafta ii keenay anigu miyihi gabar shukaansi badan anigu waxaanahay gabar waxbarato laakiin dhalinyarada xaafadda mid walba wuxuu jecel yahay inuu xiriir ila soo suubiyo adigana ani kuma aamini karo markaasaan ku dhahay inaan dhalinyarada xaafadda ahayn anigaa iska kaa caddaynaayo biliis waa ku baryaa xaafaddaada ii sheeg waxaan diyaar u ahay inaan xaafaddaada imaado ay aragtid si aan dhalida xaafadina u ahayn aad u ogaato gabadhii waxaa ka dhaadhici weysay wax walba aan u sheego magaceeda aan iska soo qiyaasay ayaa musiibo igu noqday ugu dambeyntii waxaan ku dhahay waa ku baryayaa irumayso ama ma aragtay inaan kuu imaada iyo ogolow waayo igu tiri galabta arbacada waxaan dhigtaa bareefad xaafaddeena ku yaalo toban saac haddii hal daqiiq kuugu darsanto weligee dambe kuma aaminaaye waayo aan ku dhahay ii sheeg waxay ii sheegtay xaafadoodii xaafad aan weligay taga maaha waxaan ku dhahay telefoon aniga ma wato adiga ma wadatid sideen isku heli karnaa markaasay waxay igu tiri iskoolkeena waa caan magaciisa ii sheegtay meeshaas imow haddaan toban saac kaa waayane mar dambe ha isoo wacani waayahan ku dhahay xilligaa way adkeed inaan lacag hesho aad bay u adkeed xaqiiqdii waxaan u tagay hooyo waxaan ku dhahay hooyo lacag isii xaqiiqdii hooyo way ii diiday kadib ugu dambeyntii ayeeyo ayaa berkinta lacag ugu jirtay ayaan kala baxay waan baxay waxaan aaday meeshii ayay tilmaamtay waxaan raadiyo oo aan qof mar walba aan dhaho ii sheeg ugu dambeyntii meeshii ayaan tagay iskoolka waxaa ka soo jeeday meel biyo cabitaana lagu cabo meeshii ayaan fadhiistay laba gabar ayaa meesha soo istaageen aniga waan qiyaastay isku markiina iida tahay waan u tagay waxaan ku dhahay soo heblaaya maaha haa ayay igu dhahday waxaan ku dhahay xaqiiq maantay dhibaato iyo rafaad ayaan u soo maray inaan halkan imaado waayo xaafadaan weligay imaanin haddana inaan iskoolka sii raadiyo way igu adkaatay adiguna waqti ayay qabatay ugu dambeyn waan imid muhiimaddu waxay ahayd halkaana u imaaday ii aamin irumayso anigu magacaaga waan iska sheegay lambarkaagana waan iska soo garaacay adigana si kale ayii fahantay markaasay igu dhahday xaafaddiina ila deganayn hadda waan ku aaminay laakiin soo suuragal maaha dhalinyarada xaafaddeena degan qaar ka mid ah inay lambarkayga ku soo siiyeen halkani waa hoyga qisooyinka ahiigsi lambar wan mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa kuwa muruga u qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo haddii aad ku cusub tahay jannalka fadlan sabskraib noo dheh una sheergareey asxaabtaada ha iloobin bejkana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka waa anigoo ah subar carab.